kulankan oo ka dhacay xarunta gobolka Bari ayaa waxa looga hadlayay amniga magaalada Boosaaso maalmihii u dambeeyay ay ka dhacayeen falal lidi ku ah amniga maamulka gobolka Bari sidoo kale laamaha amniga ayaa kulankaasi ka soo qayb galay hadaba gudoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacsdhado ayaa go'horantii ka warbixiyay falalkii ugu dambeeyay ee ka dhacay Boosaaso iyo sidoo kale qorshaha amni ee kaga aadan iyadoo maalmihii u dambeeyayna howlgalo ay ka wadeen xaafadaha magaalada Boosaaso ciidamada amniga ee Puntland muddo dhowr bari ah magaalada waxaa ku dhintay 4 qof labo argagixisa dishay labada caadi bay ahaayeen labada caadiga nin waa ninkii shalay booyada oo runtii markaan social media aan eegay aanu raalligelin ka bixinayno ciidanka muhaayada dowladda dilay ninkii dilay gacantaanu ku haynaa wuu xiran yahay dadku waxay nagu dhaliileen nin baa dilay ciidankuna waa badnaaye maxaa ninka loo qaadi waayey may dhicin raalligelinna waa ka bixinaynaa dadweynuhu markii muhaayaday wax dhacaan wixii xunba xawaale muhaayaday in lala yiraahdo maaha wixii aanu biino in wax nala kala qabto baa habboon waxaa ku xigay labadii nin ee argagixisadu ay dishay labadaa wuxuu joogaan guryaha magaalada Boosood bay joogaan mal fooga waxaan filayaa inta ugu badan ee khalad oo jirana dadweynahaanu saarayna inan yar oo baaskoolad gacanta ku sita baa magaaladaas oo dhan la dhex maray qofna ma oran muxuu ahaa ilmahan baaskoolada sita dadiisa waa arkaysan intuu leekaa nin yar buu ahaa magaalada oo dhan buu isagoo baaskoolad sita maray kii kale xilliga ay dhacaysa anugu maan joogin qandal aan jiray kan unbaan muxuu ahaa goobjoog ka ahaa kaa kalena dashaarac bay shaarac ugu weyn magaalada bay ka dhacday hal qof oo isweydiiyey ma jiro marka amnigu dhammaanteenba waynu khuseeyaa oo qof kasta waxa weeye amni buu rabaa haddeer in qof walba gurigiisa nabadgelyo ugu noqdo meheradiisa ugu noqdo geeriskiisa u dheelkiisa buu rabaa hadda haddayna ka wada shaqayn meel walba ma taagnin waxyaalaha cajiibka oo aanu hadda wax ka qabanayno aanan ninna ka yeelay waxay tahay dhacdadii hore meeshaa u dheelaha ku yaalla u dheel walba waxa weeye qori baa lala hortaagan yahay qorigaas qori dowladeed ma waa qori private waxay noqonaysaa marka saaka laga bilaabo qori aan dowladi lahayn inaan la arag muuqaalkii waayo mar haddaan qorigii kale amni ahaan baa loo haystaa inu amnigii nagala shaqaynayn de qurux miyaanu u daawanaynaa mase daar heble iyo hudheel hebel iyo waxaa le shirkada lacagta haysato heblaha leh wallaahi baanu uga yeelayn magaalada amnigeedu waa soo celinaynaa haddana waa amni argagixisaa ku jirta waa keenaynaa shaashadahaas aanu keenaynaa ilaah idankii rajo badanna waa qabnaa information badan iyo xog badanna gacantaanu ku haynaa waxa weeye dhowrka beriyo soo socda waxaanu jecel lahay inaanu dadweynaha muxuu ahayday hor keenno ciddii falalkaa geysatay iyo ciddii kaleoo ku ka muxuu ahayday ku gacan siisay intaba aanu keenno si kastaba kulankan looga hadlayo amniga magaalada Boosaaso ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli toddobaadkan gudihiisa magaalada Boosaaso si toos ah loogu toogtay agaasimihii madaxtooyada ee Boosaaso Aadan Gaas iyo sidoo kale talay ku-xigeenkii saddexaad ee ciidamada booliska Puntland Jaamac Saxardiida Xasan Heekal Kalsan TV Boosaaso